waxaan ku suganahay Soomaaliya oo kamid ah dalalka caalamka ku yaala qaarada Afrika dal dadkiisu ay aaminsan yihiin qayb kamid inay yihiin Carab qayb kamidna ay yihiin Afrikaan kuna yaala qaarada Afrika gaar ahaan geeska Afrika inuu joognaa Soomaalida way is fuquuqda oo iyada laflaf iyo xaafad isu fuquuqda laakiin inaga si gaar ah marka aan jareernahay si gaar ah loo ataaga ama loo faquuqo oo faquuqo inoogu socda waxaana faquuqaas uu inoogu socday 6 sano oo umriga Soomaaliya uu jiro iyo in ka horeysay oo Talyaani uu ina haystay gumaysigii Talyaaniga uu nagu haystay ee awyaasheen ay kala dagaalameen hooyooyinkeen ay kala dagaalameen oo aan taariikhda Soomaaliya lagu qorin waxyaabaha ajaayib kale oo ay ka mid tahay in dadkii halgamaayaasha ahaa ee jareerto ay lahaayeen ee waddankan u soo halgamay ee xurriyadiisa ka shaqeynayay in laga tirtiray taariikhda Soomaaliya iskuuladana lagu dhigin qof yaqaanana maanta aanu jirin taas bedelkeedana ay ku qoran yihiin buugaagta dadkii la shaqeynayay gumaystihii Talyaaniga Ingiriiska oo loo yaqaano wadaniyaal haddaan tusaale idin ku soo qaato Maxamed Cawaale Liibaan oo u shaqeynayay Talyaaniga markii dambana ahaa ninkii calanka Soomaaliya sameeyay waa halgamaa laakiin makay garaar oo la dagaalamaysay af kula dagaalamaysay dhagaxaynaysay dharbaaxaysay Talyaaniga oo 24 saac la taagnayd oo ka soo horjeeday oo aan ogolaan maalinna inay ka mid noqoto taariikhda Soomaaliya kuma qorno buugna laguma qoro sidaas si la mid ah rag badan ah jiray oo aan la qorin waxaa kaloo jiray gabdho badan waxaa jirta meel la yiraahdo kale asaay kaligaas waxaa kale asaay loogu bixiyay maalin kasta in ka badan 100 qof oo jareera ayaa inta Talyaanigu isdul saaro wuxuu ku mari jiray lug ku mari jiray yacni waa buundo buundadaas waa garanaysaan buundo biyo ka hooseeyaan dusheeda lama mari karo marka waxay sameyn jireen si ay buundadaas u maraan dadka la isdul saari jiray waxay dadku qaadan jireen marka xarash iyo madax inta noolaatana inay nolol ku baxdo inta dhimatana ee laga qaado maalin walbana naaya asay saaran jirtay Talyaaniga markuu baxay Soomaalidii geelayda ahayd ayaa la wareegtay awoodii waddanka Soomaalidii beerelayda ahaydna waxay iska noqdeen dad aan inta badan waxna qorin waxna aqrinin oo guri joog ah wixii ka dambeeyay marxaladay waddanku uu maray waxaa bilowday in Soomaaliya ay dowlad yeelato 6-dankii madaxweynihii ugu horeeyay iyo xukuumadii uu soo dhisay iyo baarlamaankii uu soo dhisayba jareerta xuquuq laga siiyay oo aan ahayn 1, 2, iyo 3 maysan jirin iyadoo la ogyahay Soomaaliya in loo degan yahay jareer iyo jileec dadkeena ama dadkan aniga kasoo jeeday ee jareertana waxay u badan yihiin dad aan dhibka jeclayn oo iska sabar badan ilaaha joogo say u lahaayeen ayaa meesha maanta aan taaganahay aynu soo gaarnay waddanka marxaladda uu soo maray waa la dagaalamay hoggaamiye kooxeedii abuurmay waa la iscabiidsaday waa la isbaabiyay annagu waxaan ka ahayn banaanka ma jiro hoggaamiye kooxeed jareer ah oo la yaqaano oo dagaalamayay waana taas waxay keenaysaa inaan nabadda ka shaqeynaynay bedelkeeda waagii horena gumaystaha dadkii la shaqeynayay waxay ahaayeen halgamaayaashii Soomaaliya markii burburkii kadibna waxaa wadaniyaasha dalka noqday madaxda dalka noqday hoggaamiye kooxeedii oo loo aqoonsaday dadka ugu wanaagsan Soomaaliya taas waxay kaliftay marka maadaama dadka jareerta aysan lahayn hoggaamiye kooxeed in saaxadii siyaasadana ay ka maqnaadaan si kastana ay u dulmanaadaan waxaan ku laabanayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee 20 sano jirtay waxay dadka jareerta yacni gaareen marxaladii ugu liidatay oo laga ilaaliyay inay wax bartaan waxaa jiray ololihii waxbarashada oo reer miyiga inta badan dadkii wax la bari jiray waxay ahaayeen dadkii geelayda ahaa oo way ku yaraayeen dadkii beeralayda in wax la baro macallimiintu waxaa loo diri jiray deegaanadii ay deganaayeen dadkii geelayda ahaa waxaa lagala dagaalamay in awoodda dowladda lagu daro waxaa lagala dagaalamay in lagu daro ama laga mid yeelo saraakiisha sarsare ee dowladda waa tii ay jareerta ku shirbeen siyaado haddaysan jug hoose jirin jareer janana maxaa loo waayay maanta waynu joogno marxalada aynu soo marnay waxaan u malaynayaa in aanan kulahayn saraakiisha Soomaaliya waxba haddaan ku leenahayna uu yahay mid magac ahaan u jira laakiin aan lugna dhaqaajin karin gacanna dhaqaajin karin oo u baqaaya in uu waayo xilkaas maadaama reer difaacana uusan haysan maanta waxaa la isku difaacaa qori iyo af reerkeennana labadaasbu way ka dhinteen haddaan jareernahay.
بشارو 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 مع عميل مدوني سائنات هشو دمان اذيقيد الشركات ازجارسين تصومتل اذيقو استعمالا يا موبيل كاغا السيميكار لان هبراعا از ديوان جلين تفضود اي اذيق ايسيم سيادو فراتو اذيق ايسيم حدي اد استعمالا يسو سامسون وغو هرين تيقل ستين كموبيل كاغا كدبنا دورو سيميكار مانيجا سيدو كلا دورو اد موبيل بلان كويس كان غري QR كود ككو غاركا اي كوسو ديرتاي شركات ازجارسين تصومتل ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM hadii aad isticmaalayso iPhone ugu horeyntii gal settings-ka mobile-kaaga kadibna dooro cellular sidoo kale dooro add cellular plan ku aadi QR code-ka ku gaarka ah ay ku soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM fiiriga ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaan gelinta fudud ee adeega eSIM mahadsanid.